KNN. Waa maalinta xadda taariikhdu waa 3 bisha July sanadka 2022ka, waa maalinta 184aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 181 cishaha diyaaliidmo. Dhacdooyinka maanta oo kala dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah maanta oo kala sanadkii 2006 ururkii midowga Afrika ayaa isku raacay in Soomaaliya loo soo diro ciidamo nabad ilaalin ah oo dowladda Soomaaliya caawiya. Maanta oo kala sanadkii 2010kii Al-Shabaab ayaa Cabdicasiis Abu Muscab magacaabay inuu noqdo afhayeenka maleeshiyadooda. Maanta oo kala sanadkii 2017kii dowladda Soomaaliya ayaa dhiggeeda Itoobiya kala soo wareegtay 120 muwaadiniin Soomaali ah oo ku xirnaa xabsida dalkaasi. Maanta oo kala sanadkii 1616kii Ingiriiska ayaa magaalada Mumbai ee dalka Hindiya kala wareegay Burtugiiska oo haystay. Maanta oo kala sanadkii 1767kii wargeyska lagu magacaabo Andre Fison oo ilaa iyo hadda ka soo baxay dalka Norway ayaa nuqulkiisii ugu horeeyay la daabacay. Maanta oo kala sanadka markuu ahaa 1886kii injineerkii u dhashay dalka Jarmalka ee la oran jiray Karl Benz ayaa soo saaray oo tijaabiyay baabuurkii ugu horeeyay ee la sameeyo. Maanta oo kala sanadkii 1904kii diyaarad dagaal oo Ingiriisku lahaa ayaa duqeyn ku burburiyay maraakiib dagaal oo Jarmalku lahaa oo duulaan ku ahaa dalka Faransiiska. Ugu dambeynna maanta oo kala sanadkii 2013kii militariga Masar ayaa xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Mursi, waxaana talada qabsaday madaxweynaha hadda jooga ee Cabdifataax Al-Sisi. Gudahaana waa naga intaa xubintii maanta kala ma u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.